hambalyayo boogaadiyo soo dhaweeyo dhammaan ardayda maanta halkan loogu dabaaldegayo oo xafladdoodu maanta halkan ay taagan tahay waan ugu talagalnay in farxadda iyo wanaagga iyo maxaa la yiraahdaa farxadda ay dareemayaan inaan maanta halkan aan ku muujino kala qayb qaadano waxaan leeyahay dhammaantiina maalin wacan ayay maanta idin tahay maalin taariikhi ayay idin tahay waxaan rabaa inaan kula dardaarmo insha allahu tacaala waxbarashadiina qayb ayaa maanta idin gabagabo qayb ayaa idin soo dhammaatay waxaa idin dhiman wada dheer oo kaleeta weli idin hortaagan waxaan qirayaa inay yihiin dadkii bedeli lahaa keliya kuma soo barbaarin ardadan halkan ku qalin jibinaysa buudda iyo qalinka oo keliya ee waxaa lagu soo barbaariyey dhaqan wanaagsan iyo diin wanaagsan oo ka turjumaysa diinteenna suuban oo allah subxaana wa tacaala inoo soo dejiyey inooguna soo dhiibay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqanka suuban garaba waa post graduateka waa inaad u diyaar garowdaan oo aad master gashaan oo aad bhd gashaan oo aad research aad samaysaan ood wax qortaan ood doodaan oo la arko waxa ku jira maskaxdiin ina warqad waa lagu sii karaa doesn't matter laakiin waa warqad waxba kuma tarays haddaadan tusi karin oodanna tusi karin in maskaxdaada wax ku jiraan oo aad sida aad ogtihiin waalidkiina idinku soo waxbareen macallimiintii uu istaagay iyo raggii waxbarashadan daba qabtay waa nasiib darro haddaad qayb ka noqotaan mar kale waddankiina aad ogolaataan inuu burburo idinkaa la ydin sugayaa inaad badbaadisaan waddankan siyaasi ma badbaadinayo indhahaan arkeenno laakiin idinka dhoqda kuwii hantidooda badbaadiya aqoontooda wixii ayagal wax loo soo baray iyo waddankan waddaniyaddiisii iyo sharaftiisii iyo xurmadiisii ha la ilaaliyo madaxda iyo maamulka jaamacadda waxaan leeyahay dadaalkiina halkiina ka sii wada dalkan meelaha ugu baahida badan uu qabo waxaa ka mid a waxbarashada qof walba marka uu waxbarto waxaa kor u kacaayo akhlaaqiyaadkiisa iyo sulukiyaadkiisa wuxuu garanayaa waddada saxda ah ee adduuniya aakhira intaba marka qofku wuxuu gaarayaa inuu isku filnaasho gaaro kadibna uu dalka iyo dadka u adeego oo ay mas-uuliyaddii isaga shaqsiyan saareeda uu uga faa'iideeyo si guud maslaxaddii ummadda soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda islaamka ah.